haga lagu hadla halkiisa lagu nasta halkaasa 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 lagu jaga dulkaga dulkaga lagu hadla halkiisa lagu nasta halkaasa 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 lagu jaga hamun hamun lagu madinche hobanti sadrunta unta unta hobanti sadrunta dadkaga yishata idada halhaybsata dadkaga yishata idada halhaybsata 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 idada halhaybsata hamun hamun lagu madinche hobanti sadrunta dadkaagaad yishataa ciidadaad haybsataa dadkaagaad yishataa ciidadaad haybsataa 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 ciidadaad haybsataa haw kar iyo maaha maaha farsiya lama degan habasiya boorlaho carradu hoostay martaa waxay wataa cagaar wadada labaad ee ugu dheer wadooyinkan burco ka sameynay waa 3 kilomitir oo 200 ama ilaa 3 km isku celcelinteedu ilaa 3 km buuraa weeye waxaa halbowlaha xaafadda ugu ballaaran ee degmada burco ayaanu ka sameynay wadadan gacantaydaanu ku filinay dowladda hoose maamulaysay bajetka iyo cashuurtii aanu degmada ka qaadinay baanu ku celinay ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu mahad celinaynaa inay noo suurto gashay muddadii aanu joognay qorshayaashayadii waa wada aad u dheer marka 20 kilomitir magaalada aanu ka sameynay isku wareegsan bay qayb ka tahay oo waxyaabaha aanu ku faano aanu degmooyin kale reer Soomaaliland kaga faanay ka mid tahay ee waxaan leenahay ku soo dhowow indhahaagu markhaati haw noqdaan saaka qolyihii degmooyinkii reer Soomaaliland tirsameynayna saaka waxaad u sheegtaa dee waxaad burca ku soo aragtayna iyo wax runtii dalaga markhaati kaco mudane madaxweyne sidaa la sheegay wadadani waxay ka mid tahay wadooyinka magaalada ugu dhaadheer xaafadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Oktoobar waxa weeye runtii xaafadaha ugu bableeshinka badan le burco baahida maanta loo qabayna waa baahi aad u weyn waxaana mar la wada dhisay tan iyo tii hore inkanimi ee saylada labada wadabana waxa weeye waa 3 kilomitir haddaanu nahay maamulka dowladda siiyo golaha deegaanka annagaa dhisnay sidaa hore loo sheegayna cashuurtii umadda reer burco aanu ka qaadinay ayaanu ku dhisnay madaxweyne halkan aan taaganahay maanta waxaa runtii xusuus mudan oo in la xuso mudan madaxweyneheenii hore axmed maxamed siinaayo ayaa noo dhagax dhigay halkan baanu ku soo dhaweynay noo dhagax dhigay runtii ooga mahadnaqaynaa barasaabkaygan uu joogay maxamed muuse runtii isna waa joogay waa taagnaa isna runtii iyadoo dhisantay iyadoo dhagax dhigay labadaba uu taagnaa runtii halkan waa halkan runtii dadkii marka maalintaa ku soo dhaweynay baa ka mid ahaa wadadani runtii annagaa dhisnay shacabka xaafadda iyo magaaladana way nala qabteen waxa iyadoo xusuus mudan runtii oo haddaan la sheegin waa in la sheegaa runtii dowladdii horena qayb weyn bay ku lahayd wadadan iyo 10 wado oo magaalada ka mid ah aada iyo aad baan runtii aan ugu faanaynaa nin baa yidhi wuxuu yidhi geel annagaa cid ku faantaan weyn runtii annagu warbaahinta waxba kama sheegno laakiin waxaan qisan nahay inaanu dalka runtii waxaanu ka qabanay markay noqoto wadooyinka inaan ugu fiicannahay runtii waxaa noo fudaynaya waa magaalo isku siman runtii oo runtii magaalooyin kale waxaad moodaa inay adag tahay buuraleeday laakiin waa magaalo runtii sumin haa marka taasaa noo fudaysay runtii marka anagu maayarkayga meyer ku-xigeenka iyo xoogaiyo golaha deegaanka isku duuban ayaa runtii wadooyinka magaalada ka hirgelinay wafdigan madaxweyne ku-xigeenka iyo raxanta wasiirada
iyo hawlweynada dhamaanba maamuldadejinta iyo maxayday programka ama barnaamijka JBLT-ga waxa halkan aan maanta ugu sugannahay waxa weeye u kuurgelidda sida maamuldadejintu ay uga hir qaaday amba uga tis qaaday amba siday uga socoto magaalada gobolka Togdheer caasimadda Burco iyo guud ahaanba JBLT-ga mashaariicdiisu sida ay u socoto halkaasoo aanu ka filanno aad nooga warbixin doontaan runtii waanu soo aragnay imika wixii aqabateen runtii wax badan baa qabateen sanadkii hore aanu diinimi iyo sanadkan imika intii u dhaxaysay wax badan baa qabateen runtii taas waa waxqabadkii oo practical aanu aragnay ta kale aqoonta iyo xafiiska iyo maamulkana imikaanu idinka fadhina sida anoo maxayday noo tusaalaysaan inaa maamuldadejintu sida u socoto SDM-ka waxa la yidhaahdo waxbarashadii tacliintii caafimaadkii environment-kii waxyaabahaas oo dhan biyaha iyo maxayday sidaa dee wax u barateen haddii kabaasitigiina aad dhisteen sida cashuurtii u kordhiseen sida dadweynihiini isugu xidhan tihiin sida maamulku inuu socdo iyo hufnaanta maamulka marka runtii taasaan ayaanu maxayday markaas su-aalaan idinka weydiin doonaa wixii aan marka presentationkiina samaysaan kelmaad badan ima hadhino wixii aanu qabanay de markaati saaka umay baahnayno deweynagii u soo taabanay mid mid weliba madaxweynaha naga soo celiyo yiri war mardi intaa igu kaadiye ilaa galabta waxaan seen madaxweynaha indhihiisa ha arkaan wixii aad qabateen madaxweyne waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timi aada baanaan ugu baahnayn waayo haddii aan dee wixii la qabtay dowlad sare iyo dowlad hoose la wada soconin oo la ogaanin runtii tisqaad noqon mayso marka muhiim bay noo tahay booqashada adiga iyo wasiirka wasiiradaadu marka intaa laga yimaado mashaariicda waa laba qaybood oo qaarna waa qaar dowladda hoose gacanteeda ku fariisay qaarna waa qaar JLBG-ga iyo maamuldadejinta aada guddoomiyaha madaxweyne u tahay aan runtii laga fuliyay degmada Burco labada qayboodba laba qaybood oo maanta lagu faani karo weeye labada qayboodbana waan kusoo tusnay mid walba wixii aan ka qabanay wixii aanu ka gaadhinay dabcan waxyaabaha aanan ilaawi karin 2010-kii baa ayay ahayd xilligii la sameeyey maamuldada JLBG-ga laba golaha iska bedelay ka Burco ahaan ama qaran reer Soomaaliland oo dhan maamulkii hore meel buu wax gaarsiiyey anaguna meel baan wax ka qaadnay waanu ku faraxsanahay kama golo ahaan sidaanu ula jaan qaadnay JLBG-ga iyo maamuldadejinta iyo decentralization-kii maanta halku marayo hadday aqoon tahay iyo haddii ay maxay ahayd waxqaba tahay iyo hadday isku xidhnaan tahay inta oo maanta waxaan oran karnaa wax lagu faani karaa maanta uu marayaa ilaa xilligii la bilaabay ilaa maanta hadday xagga waxqabadka tahay madaxweyne waxyaabo fara badan buu naga caawiyey maadaama aanan dhaqaaluhu yaraa oo aqoontu yarayd waxyaabaanu ka faa'iidnay waxa ka badnaa in wax la qabto in maskaxda iyo shaqaalaha iyo maxay ahaydey tababaradan uu naloo fidiyey ayaa ahayd iyaduna wax weyn oo waxyaabaha noo sahlay inaan maxay ahaydey shaqaalaha iyagu noo sahlaan inaan anagu wax qabsan karno oo noo fududeeyey waa ilaahay loogu mahadnaqo maanta waxaanu marinaa meel wacan oo runtii aan odhan karno awood baan u leenahay inaanu wax kasta oo gacantayda ku jira qorshaysano ilaashano dabagalka hadday tahay ku dabagalno shaqaalaha iyaga ku kalsoonahay waxaan odhan karnaa meel wacan baan runtii aanu maraynaa caqabada la waayo maayo way jiraan oo marka had iyo jeer kontraagyada la bixiyo kale mashaariicdu way ka raagaan lacagu dabeetana xoogaa dhiley baa dhaca sida wadooyinka iyo mashaariicda kale laakiin marka la isku daro si guud waxaan oran karnaa guul weyn baa laga gaaray maamulka marka laga yimaado mashaariicda JLBG-gana wasaaradaha decentralization-ka sida uu aanu imika ula salo qabsanay runtii haddii tuulo tahay iyo haddii degmo tahay iyo haddii gobol tahay baan isa jaa qaadnay wasaaradaha
waxbarashada iyo caafimaadka runtii aad iyo aad baan wada shaqeynaa labada wasaaradood waa labada wasaaradood ee aan oran karno maanta waxay daadajiyeen wasaaradahoodii sababtoo golayaasha deegaanku waa hooyada qarankan weeye hooyada tuulada hooyada degmada degan ama tuulada degani halkii ay qaban lahayd inay wasaaradda caasimadda ku taalo qabato maanta dhawaash maanka wuxuu lacagta ka qaadanayaa dowladda hoose marka runtii labada wasaaradoodna aada baan u ammaanaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan waxaanu aada iyo aada maanta uga mahad celinaynaa degma ahaan burco oo ay maanta marti noogu yihiin mudane madaxweyne waxaan filayaa inay tahay sanadkii saddexaad ee halkan aynu ku kulanno waxaan filaya inuu sanadkii saddexaad yahay waxay ku muuqanaysaa tadawurka adiga laftoodu maanta aragtida inta practicalka aad u soo aragtay gacanta aynu ku soo taabannay practicalka maanta meesha ka muuqda tadawurka aanu samaynay horta waa ka markhaati waxaan kaloo sheegayaa de wixii kulley aanu gacan maanta kusoo taabsiinay halkan iminka kaga celmayno ka sheegmayno oo waxqabadkayga si toosoo muuqda waxyaabo badan way noo dheeriyin hadday tahay dhinaca caafimaadka hadday tahay dhinaca waxbarashada hadday tahay dhinaca biyah intaba wax muuqda ayaa maanta degmada tan burco ka muuqanaysa madaxweyne waxaa annaga burco ahaan noo sii dheer hadii jeer marka waxbarashada laga hadlayo dugsiyada hoose dhexe ayaa runtii dowladaha hoose caawimada ama kaalmadooda ku leeyihiin mudane madaxweyne annaga waxa noo dheer haddaanu burcanahay dugsiyada sare laftooda afar iskuul oo sekendariya oo yirowe iyo aadan saleemaan iyo labadan i d b halkan iska xiga cali xuseen iyo koosaar mid walba waxaanu iibinay gaari basa mid walba maalin kasta shidaalkoodaan ugu shubnaa subaxiina waa la soo qaadaa galabtiina markuu ardaygu waxbarashadiisa dhamaysa dib baa loo celiya waana wada dugsiyo sare oo aan loogu jirin qorshaha taa horta waanu dheernay degmooyinka kale runtii waanu ka sheegaynaa halkan waxaan kaloo halkan iminka doonayaa inaan ka taabto waxqabadkaygii muuqaalahaan kana sheekaynay waxna idin soo tusnay laakiin waxa la yidhaha challenges baa jira caqabado waan halkan ka sheegaya ka taabanaya mudane madaxweyne caqabadaha waxaa ka mid a had iyo jeer mashaariicda g b l g ga ee degmada laga fulinayo aanu ka fulinayno annaga waxa dowladu hoos ahaan gaab ahaanna lagaga leeyay 5% wax la yidhahdo 5%-kaygaa markaba waanu gudbinaa waanu diraa wuuna dhaafaa wax gaabisku ka yimaadaa xagga doonariska iyo qaadhaan bixiyayaasha in laysla taabanayo dhammaan wixii manaafacaad noogu jira mashruuca wixii ay dowladaha hoose ka weyleeyeen ay ka barteen hadday noqoto systemka hadday noqoto dhaqaalahaan wixii soo gaaray wixii ay ka qabteen hadday noqoto si guudba saameynta mashaariicdaasi ay bedeleen meelihii dadyowgii ku noolaa degmooyinkii laga fuliyey intaasi waa iga araaro waxaan uu soconnaa waxa weeye inaynu isu tuujinaynaa waa inaynu mashruucan si fiican looga faa'iidaysto waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada master xoday oo runtii safaraad u dheer hargeysa kasoo galay sidii uu soo dhoweyn iyo wada shaqeyn ballaaran ula samayn lahaa wafdigan uu hogaaminaya madax ku-xigeenka qaranku oo runtiina shalay nagu soo dhoweeyey magaalada duleedkeeda waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa xildhibaanka ka socda xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta oo iyaguna ilaa berber taagnaa mahadnaqa kadib wada shaqayntii saaka aynu yeelanay ee ahayd inaanu saydadkii shaqo booqanno iyo tan maantaba aniga aragtideeda waxaanu ka faa'idaynaa waxa weeyaan waa laba qaybood baynu u kala qaadaynaa qaybta hore booqashadii aanu booqanay dowladda hoose degmada burco run ahaantii farxad weyn bayna gelisay markaanu soo aragnay dhismihii iyo xafiiskii weynaa ee loo sameynayey ee mustaqbalka inuu ku shaqeeyaan maamulka degmadu waxaan dhiiri gelinaynaa in la dedejiyo oo aanu insha allahu inala gaarin sanadka dambe dhismahaasi inaga soo gebagaboobo waxaa xusid mudan iyadana aanu guddoomiye ku-xigeenka u sheegaynaa waxa weeye in spaceka iyo areada ay degmadu haysata maamul ahaan aada iyo aada buu u fiican yahay inuu xoogaa duba habeen oo u baahan yahay iyo managementka hoose inaynu isagana wax badan ka qabanno aan qarash badan nagaga baxayn iyadana inay ku dhiirataan inaynu yar kala hagaajino laakiin wax fiican oo weyn baa laga qabtay qodobka labaad waxa weeye ee farxadda ahaa waxa weeye mashaariicda aa fuliseen ee aada iyo aada u fara badnaa waxay marag cad u yihiin inuu wax fiican laga bartay mashruuca j b l g ga marag bay u tahay marka wadooyinkii aan nageyseen
biricadii aan nageysan iyo waxqabadkii ballaarna iyo suuqyadii dee tooska u taabanayay nolosha dadkeenna maadaama dadkeennu dad dan yaro u badan yihiin labadii suuq aan nageysan iyaduna wax weyn bay nolosha iyo dhaqaalaha dadka ay ka tarayaan iyagu aad iyo aad baan aad idinku mahadcelinaynaa waxaa kaloo xusud mudan oo mashruuca mudane madaxweyne ku xigeeninayno inuu guuleystay inoo marag ah inay maamulku inoo sheegeen dhammaan mashaariicdaas oo dhan brocedurka shaqeyn la mariyey ama procurement processki uu maray inay la mid tahay tii laga bartay system. Runtii waxaan u mahadcelinayaa bahda dowladda hoose iyadoo isku duuban uu maayor ku-xigeen ku hogaaminayo soo dhoweynteeda iyo runtii hayalsamida in la kormeero waxa ay gacanta ku hayaan ama ay qaranka ugu adeegayaan aad baan ugaga mahadcelinayaa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood idhaahdo madashan. Marka koowaad ujeedada socdaalka madaxweyne ku-xigeenku uu u soconayo idinna waad garanaysaan wuxuu colka xaggee baa lagu wadaa wuxuu ragina waa ogeyn nacasna loo sheegi maayo. Ujeedadeedu waxa weeye in la taabto wixii ummaddeenna loo qabanayay ama bulshada loo qabanayay ma fuleen oo sidii la doonayay ma u hirgaleen ma waxbaa ka dhiman haddayse jirto waa maxay asbaabta ay u dhammaystirmi waayeen ee loo qaban waayey. Marka koowaad waa caynka ujeedadu ma jirto shakhsiyaad gaara iyo ujeedo gaara oo ku dhex jirtaa waxaanay ka mid tahay waajibaadka dastuuriga ah ee madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada ee la socdaba loogu dhaariyay qaranka. Intaa dabadeed qodobkayga labaad wuxuu yahay runtii ujeedadii aan u tagnay waxaadna soo tuseen wax badan oo qabsoomay. Waan idinka mahadcelinayaa mar labaad. Waa dalkiinnii oo aad mas-uuliyiinna u tihiin oo aad idinku u dhaarateen inaad fulisaan awr laba la siiyey buu yidhi dhal wanaag ma ku faan baaye faan idinkuma aha laakiin waxaa farxada inaad ilaahay idin garansiiyo oo aad waajibaadkiinnii fulisaan waan idinku hambalyeynayaa runtii. Marka taa laga gudbo sida aad wada ogsoon tihiin dowladda hoose markii aynu tagnay dhismo aada u qaali oo qurux badan ayaynu ugu tagnay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax lagu faano runtii oo burcana ku faanto. Markii aynu dhismayowga kale ee taagan u tagnayna wax kale baynu aragnay iyadoo lixijcelo badan aan ka qabo gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco inaan halkan idinkaga cadeeya wax weeyaan wax badan baan ka turaya. Sidaa darteed waxa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa wixii qaldanaaye aanu aragnayna waanu idinla wadaagayna waxaanu jecelahay inaanay dib idinka muuqanine dhismihiina horteedna aad taana qabataan oo aad ka kabtaan insha allah. Markaan taa ka gudbo waxaan jecelahay qodobkayga ugu dambeeya weeyaani 12.5-ka lagu soo wareejiyey dowladaha hoose nin baa waxa la yidhi magaalada Laascaano dadku laayay markuu dadkii laayay baa lasoo qabtay ninka shawaali baa ku soo jirto oo dadkuna ma ogaa dabadeed maxkamada la keenay waxa la yidhi war dadkan ma laysay adigu wixii hawliga gaadhay baydan ka warhayn buu yidhi halkaan ka soo qabtay yaa buurta Cabdirashiid lagu dilay bay ka baxeen buu yidhi markaasan ka soo rogi macnaha ujeedadan kale waxa weeye 12.5-kan ciyaar laguma soo celin. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golahooda wasiirada dood iyo dagaal badan ayay ahayd runtii waqti badan ayaa loo fadhiyey oo lagu celcelinayay dadka qaarna waabay ku kala caroodeeno waxa weeyaan saariya saleebaniyana way isku seegeen buu yidhi qaar isku seegeena way jiraan oo aan jeclaysanaynin in lagu celiyo dowladaha hoose. Haddaba muhiimadda la idinku soo celiyey maaha inaanu shakhsiyaad gaara doonayna inay ku danaystaan ama ay iyagu adeegooda ku fushadaan waa in la helo baahitir ama daryeel bulsho oo dhammaystiran min tuulo miyiga degmada ilaa iyo gobolka. Taasina waxa weeyaan waa siyaasadda madaxweynaha qaranka maanta mudane Muuse Biixi Cabdi hormuudkiisu uu yahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay nagu hogaaminayaan ayaa waxay tahay in bulshadu si siman oo dheelitiran baahiyaadkooda kor iyo hoosba looga soo dhiso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaalada Burco
caasimada gobolka Togdheer anaga ku guday jirna safarkii shaqo ee ku kormeereynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladda hoose leedahay joint program for local governance magaca gabigiisu waxa weeyaan JBLG af Soomaaliyeen waxa weeyaan mashruuca wadaagga dowladda hoose ee runtii ay naga caawiyaan martin shan dowladood shan hay'adood oo jibeenta qurmiga ka dhaxaysanay wadaan aad iyo aad waxaan ma faruumaha naqaya maayir ku xigeenka degmada iyo hoggaamiyaha dowladda hoose iyo dhamaan shaqaalahooga iyo dhamaan madaxda kale gobolka joogta sida sharafta badan inuu soo dhaweeyay saaka shal gaabti waxaan aad ugu mahadnaqaya kormeerkii iyo dhukee maartay sidaan waxaan soo tuseen waxqabadkii dowladda hoose runtii ay qabatay laba sano u dambeysay sharaf ay runtii noo tahay in aan aragno in mashruucii aan kormeerinayna waxtarkiisii iyo isbeddelka ku sameeyay degmadeena aragno isla markaana mashruuca tababarkii lagu qaatay iyo aqoontii laga kororsadeena inaynu aragno in dowladii hoose inay iyaga ugu dhowdo lacagtoodina ku maalgeliyeen mashaariicii JBLG mashaariic la mid ah inay ku maalgeliyeen ay ku fuliyeen aad iyo aad bay taasina farxad noogu tahay runtii hawshaasi waxa weyn kow ma joogno maamul daadejin iyo hawsha loo socda iyo maamul wanaag loo socday waa hawl adag bayna waqti inooga baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo daacadnimo fara badan bay nooga baahan tahay mashruucani wuxuu ina barayay dowlad wanaag buu ina barayaa iyo in adeegyadii bulshada dastuurkeenu na farayay in loo dhaweeyo bulshada loo dhaadhiciyo in lanagu tababaro waana midow waana arrin madaxeed waxayna degmada ka mid tahay saddexii degmo horey lagu tijaabinayay maamul daadejinta oo ah saddex degme Burco iyo Berberiya Buurma labadii shay ugu muhiimsanaa ee aasaasiga ahna in lagu bilaabo tijaabadaasi ay noqoto ah waxbarashadii iyo caafimaadkii waxaan degmo marka lee degmadii Burco waxa weyn intii ay xukumi jirtay oo dhanba iyo mashruucani iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay sababtoo ah gole kasta oo degan waxa la soo dartay district waxaan leenahay degmo doorasho mid leenahay degmooyinka kale lama aynu magacaabay weli waa xaafado ka mid ah degmadii degmo doorashadii goleyaasha degan ku soo baxeen marka mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay golaha deegaanka degmadaas haddii Burcaatay haddii Buurmatay haddii la saano tahay iyo ka saaran tahay dhamaan dhuga kale magaca lagu sheegay arrintu waxa weeyaan waxbarashada wax ka muuqata intay naga maataan idinka dhimanaan akhay waxa weeyaan tirooyinka marka aad aqoon barato waxba loo baa statistics-na samayso iyo barbardhig qofka aqoonyahanka marka la tababaro oo wax barto wax loo baahan yahay inuu ilaa sanadkii 2017kii 2016kii intay isbedelay yimid macnaheedu wax ka soo kordhaya waa in statistics aad ku sharaxdaan oo tirooyin isbedelka xagga dhaqaalaha inta kordhay xagga shaqo abuurka inta kordhay xagga dadka inta dadka xirfad qaatay inta kordhay maamul daadejinta inigu sameeyay sanadkii koowaad intaad hanateen ee aad la wareegteen ee shaqaalaha hoosaadkii sanadkii labaad yacni wax qurux badan markaa inaad noqoto arrin waxaad cabiraad bixinayso inuu statistics la socoto tiro tirooyin baa lagu waadiyay wax saxtaba soo tabaase waa waxaan ku jirnaa barashada ku jirnaa barashadana waxay noqon doontaa inaan marar ka dambeysa ataa keeni doontaan waxa weyn wuxuu dhaqaale arrintan waxayna bartay maamul daadejintu ama maamul wanaagu in laynii abuuro nidaam software oo lagu guuro nidaamkii ahaa manualka adiyada manual wax maad ku shaqeeya ma jiro sababtoo ah manualkii wuxuu noqday dadku u tarmay waa la batay shalay magaaladii ahayd ee ku noolayeen 1000 qof halkaa maanta 200 qof ku nool yihiin marka haddii shalay magaaladu ahayd 5000 guri oo maanta 5000 guri tahay manualkii laguma soo koobi karo maanta oo dhan buug iyo qalin in la baaro aqalkii ardayda lagu lahaa kii aan lagu lahayn waxay qaadanaysay deyntaas oo magaraysa marka la raabanta maamulada yar hadar war aqaladii sanadkii kala barbar marayna imisa aqal bayri wali aynaan ka qaadin ardaydii dee buugood gari karaysa intu qaaday laakiin waxa imaalay ugu tababaray ama la keenay software wax la oo dee isha gubdheeda la weydiinay computerki
xilki dawladda hoose iyo awooddooda weyn xilki dawladda ay qaadaan deegaanka dadkiina ay fahmaan in cashuurtoodu tabacdhisayso ee magaalada qurux badan rabaan deegaan kasta iyo magaalo kasta waxaan jecelnahay in magaalo nadiif ah noqoto dhir qurux badan leh iskuulo fiican leh biyo wanaagsan nadiif leh waxa soo dhan maxay lagu gaaraya waxa lagu gaaraya iskaashigii ee dadkii la doortay iyo shaqaalahoogii iyo shacabkii iskaashada in waajib shacabka reer togdheer ama magaalada burco ee inta leega balaartay waxa u baahan tahay inay fahmaan in cashuurta bixiyaan oo cashuurta ay arkaan inay wax tii iyaga wax loogu qabay tahay lacagta yar ee dibadda ka timaada inta aynu haysanay inagu inaga soo baxeyn yaa ka badan farintaanka ugu gudbiya degmooyinka waxa weyn ama magaalooyinka waaweyn in cashuurta bixiyaan sababtoo ah cashuurta yar ku baaqatay isaga wax weyn uma aqalka la cashuuro waa sanadkii hal yaa laga qaadaa ardiyadalna waxaa ardiyada maqasheen sanadkii waa mar waxaa laga wax kugu baaqdayna 100 kun oo Soomaaliyeed tahay ama 70 kun oo Soomaaliyeed tahay qiimo weyn kugu baaqarin laakiin samakay ku baaqato 10 kun oo guri ku baaqato waa lacag weyn waxa wax weyn haddii 10 kun oo guri bixiyaasa wax weyn ba tala saado degmadii iyo magaaladii waa wax ka muuqanaya adeegii loo baahnaa in la qabto oo baahida in wada ognahay in ka cabarayna maaluub la hor madaxda la hor joogo ee cashuurta hadeena bixinin ma gudi karno sayn cashuurta aynu gudno xilka iyo nasaaran iyo adeega in ilaa tuulo gaarsiina ah waa inuu cashuurta bixina dadkeena masuuliyiinta wax looga baahan yahay in golaha deegaanka xil iska saaro inuu si taasi wanaagsan u maamulo oo cashuurta u helay dadkii dib ugu celiyo maamulka dadajinta la ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in laga soo dhaadhaco wixii wasaarad iyo caasimada laga sugayay in laga suginay tacliintii hoose la oran jiray hoose dhexe iyo caafimaadka aasaasiga labadaasi koow iyo labada saddex sano soo socda dhammaan haddii macallin tahay iyo haddii neeres tahayba inay la wareegaan awoodda u yeeshaan u diyaargaroobaan dowladda hoose si markaa qofka macallinka iyo neersinka halka ka soo toosay iyo ninkii golaha deegaanka xukumayay iyo waalidkii isna martay ardayga dhalay daba joogay intaba ogaadaan kii uu shaqeynayay iyo kan uu shaqeynayay waxaanu noqon arrin ku laalan caasimada ku laalan waan wax diyooda ku shaqeyso oo meeyarad wax ka magaalooyinka inta laga maqashayna horumaray meeyar kuma ka wada masuul waxa inta laga dhay ilaa booliis ilaa biyo ilaa wax walba isaga masuula waxaas waxa lagu gaarin waqti dheer iyo aqoon iyo dhismo waxaanu baahan waan dhismaynaa lahasa loo diyaagaroobay in marti waxaas ay arin socota oo aan adeegyadii aasaasiga ummada loo qabanayay in kuwa soo socda oo soo dhaadhac yihiin dawladdu dhexda oo diyaagaroobaysaa goleyaashii deegaanka iyo marti shaqaalihii dawladda hoosana way u diyaagaroobaan inay hawshaas si waxna lahayn u fulinayaan marka aad iyo aad mar labaad ima saaxiib uma daqanaa hawsha hadda labateen intii dib u dhacay nagu dhacay kala go'a 2017 intii baneed kala guurkii doorashada ugu jiray iyo 2018 donorskii dib noogu rideen facekii saddexaad saala socotay mashruucani laba face hore soo dhamaaday imi waa facekii saddexaad markaas waxay noogu galay waxaanu galay xogaa hakab ina galay iyadoo maatay xagga deeq bixiyasho lacagtoodu dib u dhacay laakiin hadda sanadkan si wanaagsan buu bilaabmi doonaa insha Allah lacagtiisu waa diyaar horaan loo sii asiyay weerka balankiisana horeyn waa sixinay dawladeen hoose iyo dawladda dhexeynaa inoo soo dhaba laba sano iyo naas xisanay marka sanadkii hore uu naga qabiyoobay 2018 wax yar bay naga soo gaargaaray laakiin sanadkan insha Allah wixii waa diyaar oo si wanaagsan buu iyo waxay u bilaabmi doonaa waxaan u diyaar garoobnaa inaan dhammaantiin gacmaha isku qabsano inaan dalka iyo dalkaba horumarino aad iyo aad mahadsanid.